بسم الله الرحمن الرحيم بسدوا وقرر جلوب النتوك كل سدوا هذا ريديو بن أو مركز تبعات كفلتان إنه جبل كداوة كهلين تو بدن بع وحيارها كدعاء ما توحنينا في سوين بدن أو كتاجن بالشدة دجن داوزون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل سدوا هذا قرر جلوب النتوك مرت مقالة موجة لو حكجت مع ملحمة يا كجرت محام كرادة إن دتك هذا إن قدومي جبل ك maaragtay xeerilaaliyaha ninka RRC aan RRC da kori hoosba maamul xuma ayaa ka jirto beryahan waan ka soo hadlaynay muddo badan baan ka soo hadalnay haddii laakiin waa isbeddeshay subax kastaba wuji kale un bay la soo imaan yana ay la iimaanayeen dadkan maanta waxaan noloo sheegay ama noloo soo gudbiyay in xabsiga mooyaale uu noqdo meel dadka lagu kala gato dad aan waxba galabsanin dad aan waxba sameynin ayaa xabsiga ligiya waa la xiraya maxaa loo xiray markaan idaan weydinin wuxuu yiri wuu soo fiiray anoo wax booba ayuu arkay anoo wax gadanaa buu arkay gurigeyd buu agmaray anoo wuu soo fiiriyay ma sawir buu iga qaaday bal adduunka intaad nooshahay dowladdee ama qaanuunkee baa laga isticmaalaa waad soo fiirisay anaadi aragtay anaad ma sawir iga qaad horta dadka dunida inta ayaana dunidan aad u jeedid dadkii markii cana dembi galoon baa la xiraa markaasa maxakamad baa la geeyaa waa la xirayaa meeshan asagun baa dadka xiraya asagun baana maxakamada waa laba nin oo isbahaystay ama shan qof oo isbahaystay hadda dadkan xabsigii ku jiro mooyaale xabsigii mooyaale ku jiro maxay biyeen ma waxba ay dhaceen ma dowlad bay siyaasad ka galeen yaa ma jabhad bay ku biireen wax allaale waxay galabsadeen male waxaa la yidhi annagoo raashi waan weydinay odayaal baa weydiiyey annagoo raashinki boolayno annagoo umudda dhacayno ma sawir naga qaaday annagoo saliidii waxaan yaana qabadiga umuddi loo qaybinay annagoo aruursayno gaari ku rireen ayuu ma sawirka naga qaaday intaasuu ku xinay intaasaan ku xirnaa la yidhi haddana gurigaydu agbari uu fiiriyey ma sawir buu ka qaaday gurigii intaasaan ku haystaa buu yidhi bal adduunka intay iga jirta arrintan walaala aan idin weydinna xaggay ka socota arrintan midda kale sheeko cosoban oo kalaa jirtaad la yaabayso ayaan dhoweed ceel qur meel ileeyah oo halkaas oo aad un boqol iyo something kilomitr ka jirta magaalada mooyaale ayaa waxay tageen niminkan lacag dhiibaya kuwaan lacagta bixinaya waxay tageen ceel qur ceel qur markay imaadeen waxay dhaheen annaga lacagta afarti bilood oo tagtay idinma siini karno lacagtaas iska samra laakiin lacagtan hadda aanin siinayni bishaan calaa qofkii waxaan ka goosanayna ay dhaheen laba boqol markaasay dhaheen walaalow ha naga goosan nagama goosani kartid annaga sidaada camal mishaar ma qaadanno dowlad baad mishaar ka qaadataa annaga dowlad mishaarna siinaysi ma laha xoogahan buu ilaahay maaragtay dowlad naga soo bixiyey dowlad baa xoogaha nagu soo maaragtay yacnaag dowlad baa intaana siisa intaanan dowladda keen laha mishaar kale ma lihin nagama goosani kartid ha naga goosanin bay dhaheen oo shoobaraad dhigteen dadkaad nagu kiciseen intay dhaheen baa xabsiga lagu taxaabay ceel qur waa toddoba nin ee la soco markay xabsiga ku taxaabeen muddi yar markay adun laba habeen markay meesha ku xirnaan ay joogeen waa laga soo bedelay meesha hadda waxay ku silacsan yihiin jeelka qadadum ay ku xiran yihiin waa sheeke aan la yaabay ani haddaan idhaahdo niyahow xaqaydani kama hadli kari miya xuquuqdaydi kama hadli kari miya meesha waxaa la yidhi waa dimuqraadi meesha waxaa la yidhi alxamdulilahi tacaala dhaqanka hore waan bedelnay meesha waxaa la yidhi ethoobiya waa dimuqraadi ama kilkishanaad waa dimuqraadi ay leeyihiin ani ma hadli kari miya rabitaankeedi kama hadli kari miya haddaan hadlana xabsi baa ii dambeysa waatan daraad maxaan idi yiri cagajubleen baa socoto haddaa hadashin waa xabsi haddaad camustin waa saxrir baan ku tana la socda midda kale fiiri hadda qabiil badan baan wada degannahay booranta gabraha soomaalida ilaahay oo kale oo meelaha kale degan alxamdulilahi tacaala jaanjaan iyo caruusi waxaan wada degannahay dhammaantooda odayaal bay leeyihiin odayaashaas alxamdulilahi tacaala wixii xukunka kore ee dowladda iyagaa iskale laakiin xukunkun hoosaad waxay ka amar qaataan odayaashooda ay ka amar qaataan intaasoo qabiil aan isla degannahay dadkan odayaashaan kama amar qaataan waa ayagaana soo bixiya wow marka hore ayagaana meesha keenay hadalkooda ma socdo odayaasha waxay haddii ay dhahaan waxaan saa yeelamay waxay leeyihiin war xukunkaa noo daaya annaga dowlad baa noqonay hadda ma xukumi kartiini odayaal baa lagu wadaa wowya idinka adoo maaratay naayihii niminka markay isdagaalaan iyo caruurtii waxaa ya dhexdhexaadiya baa la yidhi harta
مقرد أيقاني ما يشكيني تنو واي جرتا شيكي كلا جاعب أيها جرتا شيكذا كلاي وحاليري العقدان هدا سعطة تد كان هدا العقدان لسيرا يمركا إمالا ميش العقدو موبايلك والا قردقا محايري يانا لفهمين يانا لأركين يانا لما سقولين وا او محال لغرير يا موبايلك يا حدا يبي حق كتا غيهين حدي اي بس اي شيء غينا او حبد عيني او احسن مين عيني او عبال لينيني ما حيدتك موبايل او ريبان او اي كريبا حد ويجي قاسا يلي مادين حتى فيري كوري غانا مساكين تي كجران ديا بل سي اوجي هين فيريا دات كان هاد دوحا قيبينايا او لعكت بحينايا او اليه هين وامدح دا كوري غير كنول هين ميشي جوغان فيري نبا يان او دوحو يري dad kan lacagta la goynay umudana wax loo qabanay baa ma xaqiiq qabtay ma isbitaal ba ma wada ma biya ma daryeel caafimaad ba ma xaqiiq qabtay hatta waxaan idin hayna nin afkiisu ku yiri oo cadeystay oo afkiisu ku aqbalay wuxuu yiri anaga ka goosana anaga goosanayna saas oo geedan ugu goosana asagoo leh yaan idin maqalshiina bal maqla ninkan hadda wuxuu leeyahay بل بغلى نكن طرو الى هي بان كودا شي مغلى نكن وانا اللي يقال لك وحاليرا ابشر باليرا نكن والي غانا بل مقلى نكن وحوليا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نسان عدل يا حكم المرتي مرادي وجع هعلن مركري مرادي وجع هعلن مركري حدد مضان التحي ما مر حفيس عمد مضان التحي ما رايقو مضمضان الثهي مضحوين القرن إنكو واسكو ميذا مموسكو قدو حتى كلام إرساء قد محصده معي حصن تلي نطق إنكو مضو كو مشكو صنقو أكبر